وزيرك وسارد هرمارينتا مالييدا سومالي لان دكتر سعد علي شيري واي وهليان مسؤولين تسرسري وزارد هرمارينتا مالييدا سومالي لان ايا كلان اي ورباينتو ديبتوكا ايد وحي لقاتين قد ديگا دقالاها اي قولاها وكيلا دي سومالي لان مركيو كلان كاسي صورد مادين وحاور فديانا دا سي ودا جيرا ولها اللي وزيرك وزارد هرمارينتا مالييدا سومالي لان دكتر سعد علي شيري قدوميها قد ديگا دقالاها اي قولاها وكيلا دي سومالي لان زيركو وحاو شيغي ان سوقي قبتي وچالي وصامين دقالي كو يشي قودا هان سومالي لان قد ديگا دقالاها iyadoo gudaneysa xilkeeda ayaa waxa nagu martay qaaday wareysi inaannu isugu nimaado kulan iswareysi kulankaas wareysi si wanaagsan loogu dhacay xirkiisana waxa inaan iska wareysano xaaladda dhaqaale waxaan iska weydiinaa arrimaha miisaaniyadda 2024 marka waan wax waranay runtii si fiican arrinkaas uu noogu dhacay hadaan wax yar ka yareeyo xagga dhaqaalaha dhaqaalaha ee Soomaaliland laba tiir buu ku dhisan yahay tiirna waa tiirka xoolaha tiirna waa tiirka ganacsiga tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023ka alxamdulillaah xoolaheenu roob badan ugu noo day gugi xooluhuna way noo caafimaad qabaan xoolo badanna way naga dhoofeen laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi oo ganacsigan wuxuu aad iyo aad ugu xirnaa ganacsiga wajale mari jiray ganacsiga soo imkarintii hakadu ku yimi waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi xoogaa yar oo hoos u dhaca xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa lama dhammaynin laakiin waxaan isla garanay xagga arrimaha maasi inoogu mudan waxyaaba inoogu mudan insha allah sanadkan inoo mudnaa sanadka soo socda inoo mudnaan doona waxa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona ida laftigeeda dee doorashana waynu diyaar garoobeynaa sanadka soo socda isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka waxaan saak halkan kulan ku yeeshay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo gudda dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga kulankaas wuxuu daaraa wada shaqayntii joogtada ahayd ee ka dhaxaysay guud in wasaaradda iyo gudida waxa runtii wasiirka ay saaka gudida ugu yeedhay ama ay iska wareysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo wada shaqayntii iyo arrimaha dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyadii horeba warbixin waafi runtii nasiyaan ugu aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda maaliyadda dadaalka dheeraadka ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay jira gudida dhaqaalaha ay siiso warbixintuna saaka waxay daarareen kulamadii caadiga ahaa ee ka dhaxan jiray gudida iyo wasaaradda aad iyo aad u mahadsantahay Cidruus Maxamed Caynaan goobjoog magaalada Hargeysa Bishaaro shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhamays balaas waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo 7 sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhamays balaas xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamil uga shuba xirmooyinka adeega dhamays balaas adeega ee dahab code numberka xidig 1/4 gees adeega ee dahab reseller code numberka xidig 304 gees ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka xidig 204 gees macaamil xirmooyinka adeega dhamays balaas nafsadaada ku soo